dhaqaalaha Itoobiya ayaa aad sare ugu kacay 10kii sanadood ee ugu dambeeyay. Bangiga Adduunku waxa uu sheegayaa inuu sanadkan kobci doono 800%, iyadoo taas ay jirto ayaa haddana waxaa ka taagan shaqala'aan baahsan, gaar ahaan dhanka dhallinyarada. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan inooga haya. Tani waa hawl maalmeedka dadka shaqala'aanta ah ee Itoobiya. Malaayiin qof ayaa raadinaya shaqo midda ay noqotaba, laakiin heerka shaqala'aanta ayaa mar walba ah mid sare. Dad uu ka mid yahay Solomon Andrew ayaa u arka inay adag tahay. Shaqala'aan ayuuna ahaa in ka badan 2 sano hadda. Magacaygu waa Solomon, waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Debre Tabor oo aan ka qaatay shahaadada koowaad ee culunta maaraynta ganacsiga. Hadda waxaan ahay shaqadoon. Waxaan isku dayay inaan helo shaqo la xiriirta wixii aan bartay, balse waan ka niyad jabay. Waxaa jira shaqooyin la soo dejiyo, balse dad kooban ayaa hela. Marka waxaa adag in la helo shaqooyinka loo baahan yahay. Qof walba oo aad la hadasho waxa uu kuu sheegayaa sheekooyin isku mid ah oo ah inay shaqooyin codsadeen loogana soo jawaabi waayey. Sanad walba safafka loogu jiro shaqo raadinta ayaa sii dheeraanaya. In ka badan 300 oo dhallinyaro ah ayaa ka qalinjabiyey jaamacadaha dowladda iyo kulliyadaha farsamada ee gacanta. Badankeenu waxaan ka dhalanay qoysas sabool ah. Qalinjabinta kadibna waxaan rabnaa inaan nolosheena wax ka bedelno iyo tan waalidkeen. Si aan taas u gaarno, waa inaan dibadda aadnaa oo aan shaqooyin raadinaa. Haddii ay dowladdu doonayso inay abuurto shaqooyin joogta, waa inay marka hore beddeshaa aragtida dadweynaha. Dhibaatada maalmahan taagani waxa weeye, xataa haddii aad shaqo hesho, ma aha mid joogta. Waxaanan rumaysanahay in aanay tacliinta oo keliya ahayn waxa keliya ee shaqooyin lagu heli karo. Shaqooyin ayay durbaba dowladda abuuraysaa, waxayna dhisay warshado waaweyn oo malaayiin dollar ay ku bixisay. Dhaqaaliyahanada waxay sheegayaan in dalka uu u baahan yahay inuu beddelo aragtida horumarinta dowladda ay hagayso, maadaama ay arrintaasi fursado badan ka xannibayso maalgashiga gaarka ah. Dowladda ayaa isku qoqobtay ama kaga horeysa shirkadaha gaarka loo leeyahay marka ay noqoto in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, balse koritaan dhaqaale oo sugan wuxuu ka imaan karaa maalgashiyada ay shirkadaha gaarkii ku sameeyaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Waxayna ila tahay taasi waa A ka mid a waxyaabaha uu ka bilaabi karo ra'iisul wasaaruhu dib uga fikiridda in la isu dheelitiro dowladda iyo maalgashiyada gaarka loo leeyahay ee dalka. Ilaa iyo hadda, hogaamiyaha cusub ee soo jiidashada leh ee dalka waxa uu muujiyey inuu wax ka qaban karo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee dalka ka jira. Dadka arrimahaasi lafagura waxa ay ka digayaan in haddii aan wax laga qaban shaqala'aanta jirta ay keeni karto in dalka uu turunturoodo.